darsigi aroornimana tibu eega lehelkii tibu eega lehelkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka waqti hore socdaal ku tagay dugsiga hoose dhexe ee Egesbiye dhacay oo ku yaalla degmada 26ka Juun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu gaaray dugsigaas waxa uu ka daafray imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay u fariisanayeen ku dhowaad 30,000 arday. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda dugsiga imtixaanka ku galeysay u qaybiyey waraaqaha ay ku qoran yihiin imtixaanka maadada koowaad ee ay u fariisanayaan. waxaanay tani noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland ee madaxweyne xilka haya uu daafuro imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waana tallaabo dhiirigelin u ah horumarinta iyo kobcinta aqoonta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. barxadda hore ee dugsiga Egesbiye dhacay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo barbilowga imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland oo ka qabsoomaya guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaaliland. waxaa xusid mudan in waqti hadda laga joogo 30 sannadood madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu dugsigan ku galay imtixaankiisii hoose dhexe. waxaana munaasabadda hadalla kala duwan ka soo jeediyey madaxda ka arrimisa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cusmaan Jaab Cadad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Professor Yaasiin Xaaji Maxamed Xeer, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Muuse Diire, wasiirada kale, madaxda ciidamada dhammaantiin. waxaan ku soo dhaweynaa dugsiga Biircay sare oo aan maanta joogno furitaankii ama daafurkii imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 oo maanta ay taariikhdu tahay 15-6 2019. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka daafurayo casradaagiisa mudan madaxweyne ardaydaa imtixaan ku gelaysaa tiradoodu waxa weeyaan waa 400 arday. waxay tusaale u yihiin markaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta imtixaanka aad u furayso faahfaahinta iyo tirada wasiirka inoo sheegi doona maadaama xafladdu iska kooban tahay. waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada mudan Cusmaan Jaab Cadad. marti sharafka halkan isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeeyo iyo kooxda wasiirada ah iyo martida kale iyo ardayda imtixaanka qaadanaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta oo sabti ah bisha Juun ay tahay 15-2019 waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fariisanayaa ardayda u fariisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. waxaa sharafi ah inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu inoo daahfuro imtixaankaasi maanta uu inoo daahfuro. madaxweyne, ku soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمان أمد سومالي لان ميري كوتابا قدعية دمدبو حنبريو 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 وحن سلو حنبريو لان مانتا وحن امتحان كوفر السنة هيا صدو كل او ارضي او كاكو ودو سيغو حسك لحقية كلحقية كسنة او اه دليرين تالي او علمي او صعوتا او بريتانو قدونا dalkii dadkii dalkan hogaami lahaa dhaqtarradii baayac mushtarkii siyaasiyiintii macalimiintii jananadii uqaal odayaal intaba waa noqon doontaa berinta hadyaa laydhahda wax fogna maaha. maanta waa yartihii, mustaqbalkana wax laga yaaba weliba inaad tahdaan beri fog iyo maxay tahay.
meel fulka ma jirto inaad beri madaxweyne noqotaa, meel fulka ma jirto berita inaad wasiir noqotaa, meel fulka ma jirto berita inaad jara noqotaa, berita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotaana meel dheer ma jirto. Halkaad doonto joog, dadaalkaagay ku xiran tahay, kalsoonidaaday ku xiran tahay, ardayo niyaddaaday ku xiran tahay, halka aad doonaysaan gaadhay ku xiran tahay. Ama haddaad doonto wariye caanoo dhegeysan doonko sida Allah naxariistay cawku oo kale codkiisa marmar dhegeysto. Waxaan idin sheegayaa maanta halkan waxaan laba qodob, mid waa hambalyadiina, midna waxaan dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aan u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. Wariyaasha aad bay sheegayaan su-aal waa la diyaar, markas dadka waxay weydiiyaan moogtahay su-aal yaro bale soo booda nacsada madaxweyne goor ma yahay? Ya madaxweyne goor ma yahay? Meel fogey, aad bay sii fogey. Saddex iyo konton sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aad u fadhiistay halkaa. 1966 subaxdan oo kale aan sidiinaa warwarsanaa oo aana soo qurcaan waxbad lixu xadaanaga degin oo aanan habeenkii seexan oo tolo maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi markaasaa la idhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi markaasaad soconaysaa intaad waxnaysay baad waayaysaa. Raggii maanta imtixaankaa la galay waxaa nool waxaa ka mid a Yuusuf Kirix Carruur oo taqaaniya, waxaa ka mid a Dhakhtar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qaada faahargeysa aal axmed, waxaa ka mid a raggaa nool galaa Cabdiraxmaan Xasan Caaru oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiya shirkada dahabshiil oo ragga la qaadaha meel sare ka gaaray kadadegan. Kuwan intee waxaa ka mid a Maxamed Xaashi Dhamac gaarhiya oo garanaysa Cali Banfas, rag badan oo kale waxna intee waxba nool lahayn kalaaskaasa ku galay imtixaanka. Waqtigaasa rag soo oroliyo shalan baan ahayd oo waa nigadda amnayd inoo wada shaqeeyay. Haddii wariyaashu ay aada u xiisaynayaan da-da waxaa nool ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laan ah ee iskuula qoran number one 1964 waa Cali Qaadiyo uu nooli Hargeysa jooga 20 sano iga horreeyey, waa nooli yahay dhakhtarro waa dhakhtarro soo shaqeeyay. Waxaa jooga 1984 galay Saleeman Maxamed waa kamid oo guursada, Axmed Siina ay kamid oo shaqeeyay. Aniga inta halkan la joogta kuwii imtixaanka sameeyay iga horreeyey Siciid baa kamid, 1 sano iga horreeyey Shariix Xakiim uu galay, Faratoon baa kamid xagga Riix xiga sanadkii iga horreeyey, sanadkii iga horreeyey uu galay waa ka shaqeeyay. Kuwiina kalaaska ahay kii ku xiga waxaa kamid a Dr. Axmed Xuseen Ciise oo garanaysa way saacadaa kamid a kuwii halkaa kalaaska aadaga fadhiisanay sanadkii ku xigay, berrituun baa noqonaysaan odayaasha dalka soo gaaray hogaamiye. Sidaa darteed waxaa idinku yimid inaan idiin sheego dhibaatooyinka qabtaan ardaynimo oo laga yaabo badankiin inaad saaki soo qoraan ma ahayna faqri soo qoraco idin qof damalaad xadanta badan lahada, laakiin warwar iyo durufaa jira imtixaanka. Horta imtixaanka ka baqana dhaliyaro waa idiin sheegayaa. Halkan waxaan idinku yimid aan laba hal waa arag idiin sheego ardayga ka baqa waa dhici doontaa imtixaanka, waa nacas, waa free, waayo noloshu waa tijaaro. Haddaad maanta garawada intii aad dadaasho adoo wax walba haya hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garawada halkaa doonaysa aad la seegto khaladkaagaad berita saxaysaa waxbaad baratay, haddaad guulaysaa talabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karaso waa inaad orodaa, haddaad ordi karawada lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugee karawada gurgura wey ha fadhihi wey ha baqani meelada arag mid afar gacmood ku socda labada lugood iyo labada sidii gacmood ku socod meelag oo nolosha dabalaya labada gacmood iyo labada lugood intaas ku dhaaftaa mid ku socda maadaa xukun kale labada lugood iyo caafimaadka aad u taadheeranayso noloshu hugsanaya wuu noolaanaya maskaxdu soo wey fayoodahay intaad qaban kartuu qabanayaa, laakiin hadduu fadhiisto cuyaan baa lahaynaa noloshu ka ahay. Haddaad tiraa maanta aan qodo xisaabta ka soo bixi waayo ama imtixaanka waan dadaalo aad oridan tiro marka soo bixi waayo nacas baa tahay ama farwiil ahow ama gabar ahow waa khalad sax adugu shaqee baa lagu calaya an ascaa wareysa calaya idraaku najaax nolosha waa taa anigu waan dadaalayaa hadduu qalad calag waan ku noqonayaa beritaan saxaya maaha maalin imtixaan gasho. Ma jiro qof aan imtixaan ku dhicin oo imtixaan kale ku dhicin oo wuxuu doonaya aan waayin oo haddana aan soconin. Qofka marka u horreyso ku fadhici waayaa nacasa oo nolosha soco waaya. Ha ka xumaana ardada haddii imtixaanka wax iska qaldamaan, ha odhanin daawad garweyn iyo qulad saaga imtixaan tiyaaqaa la maray, ha odhanin hadduu xitaa qaldamay aduu ka bood
تبعي تاب مريض وانتها شقة ومبلغها بعضيها هاول ورنا وحياة غير البلد الدينية بناء بباتها وحوال قدم كرتها تان أرض الله أنا قلت بورا امتحان السيئي انت واحد وريا الوعي انت انكسر بايروكا اهدنا سوكا عي هو انا تهدى مايا كتفة بورا هوريك سوا كبد وري معيارته هو عيارو في مصاب قرن كوكتاواه بل بيالي عيقا امك لغا اهدنا قبل حيكاواه انت فران خيب قلوة دي امسا فرقين ولي مجر تعدياي ساسو صدق الله عارف حتى دانو قمنا هاي سقلب هنا استاليو كبدا هنا يوحي بريق مالا هاي سنبها الكنتية اهستان كإنترنت كإيو صبر كم حاجة بارك التلفون كوقت يا أخو عشان وقت يا كوري إعداد كل واحد سمير مع عيارها ضاور إنسان يو بارك الله صادور هاي سنة كهيك عدنا يو واحد سمير شيل أنا ما في بسيا مسيح تشغلي بوعي تشان كل قبل ربوك كسوة تشان تشان كل قبل فكين بريجا عبد الله وهاي بسيا كان تعرين تعرين كهاي ساعة سوا كبر بار ولا كبير بوك كسا آر آر كي حساب تكيك كله كتاريخ تشان كل قبل ما حتى ما أنا هاي سن ليد أنا كوش غير فين تشان كوش غير مركز كمان حنا إن هذا الشيء قاعد نيجي نقول ورين امتحان كاف سؤال كوجلا هدي هالكاد ولا شيء كسر سايت وهذا هو رئيس السياسة هدي أي وحق الضمان هلا هذا هو حوار برا سيكون ضرب بريطانيا أنت هسوي هذا بدون حس شيء هو هذا هو نوض حس أنا هو عيد هي اللي هو حق سؤال قدر صدق هي قلت سؤال قدر بعدين سؤال الله واحد شو أقول أنت أنك قرية قاريرون في قرية نسكت منها مركز ساكن ذيك اللي ندأ هاي امتحان كبير بريطانيا ترى وارين تصدق حال يا خس يا وحوي يا كفر أحسن هاي مانتا waxa imtixaanka ka qayb galay oo ilaalinaya qolaan horay idin la jiray waxa idin ilaalinaya dhalinyarada qaranka 1300 ila shaqada qaranka oo tababaran oo ka waa dhalinyarada birooday anigu dalkayga maxaa u qabtaa ee oranay ariga maxaa lahayd qabtaa mushaarab qaadanaya dalka horay ka shaqaynaya waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaan ku soo balanay inay eexiyo khalad iyo waxa qaataan qaranka u dhaarteen tababaray Soomaaliyeen أحد قال لي حيا وحوي قالك هم حارو قبتها مرح يوم حلا قبتها وفرت يس هي قالت تضوع كل تبرك عزيز سومرين وحوي سومرين أنت شعرك برا إذا كان على تسام إن لقى كورو أنا جوا لا يجا أحد أنا عقل كذا يركا هاي موك حي أنا جوا لك وزير هالك هاي موك بي أنا جوا كاي مكن ما فري قالك كم إذا هاي وحان قبسان قبسان يا أيام كسو برا هي قالت فرت امتحان كانت كل صحاب قرب كت نايم تلاليه وزارة تعيطها وقو ما حدو قيان القدراس كان الله قلان ونهش فيه تانا كو تلقانا الله قو ظلم ما ايو أدنا عيدها ظلم أردقو وحمزو قو قيلين اياه وحردي رتين اياه قول قلق ورق قول قلق رتين اياه إن شاء الله وحن نقضو التان داء ذي أما يمتحاك قول ذي قسر يسي مركا أفتك اللي يقول قوضب كروفر حضر وارد إشيق اياه ووزارة كوها مريل اياه وحل توتية كوميرشاليزيشن انت عليت الربع بشتغيه إن شاء الله عافمات كانوا توتين وانو وتبع خاطير بل منظر كسار دي بارو بارو خاطر هذا الكش غيسي نو سوشا تحتاج لبيع واحد والله بقول كيف اللي حدا عندي ولا اختر بهاي السنة أنا اختر بهاي السنة المين سير يمارس بدك شو غيسي هذا رأي اختر إنه فت تعليت هذا دي بارو وين أور وضنا واحد نو بعمري واحد رأي طبعا كوسا غيّة يسكون حلو الباشا توسا غيّة واحد نو بعمري يسكون وريبا اللي حدا بلده وضم بيسا إنه العقد بده بخسره إنه طبعا أرضى أم الله بيتو أرضى جالس كي مال كار كيو معلمين جاروا قبته وقولي قو إلا حير كتاب عدد كبار طبعا كارضي دي ترين تحاكا يسوه قران إيه قول كدوان قران كورنس تاسينا صح ما هي خلط بحي إن طبعا إنا سامبو لغا لغو وطاس يلوشا هولي ريو وليلا قاري بالا سينا يا إيه شوريدي ها بالا سينا يا وابا يا عمشترا ما هي أرضي روحا شغيستين وحلا صوري سبحي نحن ما يسو إنا الفقير يا إنا تاسي تحاكا ويسونا يا كلا سوار ويجري يا كلا هلو بحي نحن ما يسو دلك بقول كيف سيديت الأرضي دلك واحد كان قحب بسولة دولده الله تنبيه برافتك هيا dalku ku sidoo kale soconaya hadii la ilaalo waxa kale lacagta haystaan aad dheereeyo 8 dalka intiis kale ah hado soo dalku qoraya marka waxa la qoraya dalka 8 baahra ayaa boqolkiiba dalka dalku noo laba tan way soconayaan ma dhici karto dalka inta badan ma soconaysa ibn faqir ka iyo ibn khatajar fi lawad wa waayay tacalaha waa waajib tujaarta saaran waa waajib madaxda saaran ka qahay waa waajib saaran wuxuu wax galaa ما هانو على البلدان كي قال عكس سعر هذا الكريم قادر ماي ما هانا بحنا عروس يدخل هذا سكش غيسة يا الكريم قول سقيا إذا لم يتبين هو أنا قرا يا ذلك هو سنايا سا سا هو سنايا إلى هاي بعض السنو أرسا غدا يلا عكس يا عفاف يوكل الكريم لكن ما إلا لك شيء تو أو يلا بحبه نقول ما يسوى هذا يا بعض السنو هذا غيا
وحد كتور داني يضرب شعائل اسمه كلام سوني وحبرها شو مثل ما سومالي انتا كدب مدحوينها جمهوريه سومالي مدن موسى بيح عبدي ايا فرصد قيمة بدن سيجي ورباهنت سومالي لان كهول قشا كو اسو سؤالة كتحلوقة حالة دو قودة دلكا غارحان اريمها سياسة دا نبدقلية دا هرومركا كو ايديي مدحوينها جمهوريه سومالي لان او سيهو فن او حال دير او علميسان اوغا جوابي ويديمها اوغا يمي ورياشا سيدان اي حايد taxanadi dawladda ama Soomaaliland oo dhan gudaheeda inta warka ku hayso gud ahaan Soomaaliland ka furmay taxan ila bira saaka uu ka socdo ila loo yaaddo dugsiga waa kaad ka baxday ka warran xaaladiisa dugsiga waqtiga ka baxay markaa nusqarn iyo dheerada wax badan oo horumar uu sameeyay dhibaatooyin badan kan way ka muuqda horumarka iyo dhibaatooyinka challenge ka socda iskuulku u batay oo bargaan jooga cid oo hayo 40 kala soo qoraha arday badan baa soo gashay dadkii baa soo degay magaalada waa ciriiri magaalo ganacsi baa ku soo roobtay wadadan banaan baahay dadkii baa bablishka batay ganacsi oo horo maray dulki baa la dhistay waa ciriiri ardaydu ku batay de markaa wuxuu baahan yahay in inta la baratay dhaqaale badan lagu dhiso lagu hagaajiyo banaanada loo kordhiyo marka wax badan badan la kordhiyo waqti dheer horumarkuna dhibaatay isu leeyahay in la barto madaxweyne waxaan jeclahay tayada waxbarashada dawladda mar weyn uu ka hadlaysay sidaad wax uga qabanaysaan waa la dhaliilaa waynu koraynaa dawlad ahaan iyo dad ahaanba tayadeenu maalin walba isu koraysaa waxa markhaati laga yahay marka dibadda tacliinta loo doonto ardayda Soomaaliland ka baxda ardayda geeska Afrika inay tartanka xag hore ka galaan adduunkana waa hegsanaynaa imikana waa sii wala jirnaa waa isu tagaynaa dhammaanteenba midiheena koraya ardaydeena koraysa ganacsigeena koraysa dawladdeena koraysa wax walba waa dii horumar socdaan oo weyn koraynaa marka tayada halkeen doonayna ma gaarsiisana oo waan tartamayna aad iyo aad way koraysaa imka aad iyo aad wasaaradana waa ku amaanaya madaxweynaha marka la gooyeen arinta imtixaanka goob waxbarasho weey goobta waxbarasho imka indhahaaga waxaad ku argisay subaxdii haddaad timaadana gabadha maamula iyo dadko dhibi la dadaalayaan xashiish fara badan oo shaqadii dawladda hoose ahaan lahayd maxaa war dhaliilo badan bay leedahay oo marka qaarkood maamulkeena korayo taagdaran mar dhaqaaleheena taagdaran mar garaadkeena guuda dadka iskuulka eega oo dhaqaaley oo iskuulka dhowra ayaa daran marka dhibaatooyin badan way jiraan laakiin waxa ka badan intaan hore u maray wanaagsan laakiin halkan imika waxyaalo badan la saxad inaan saxnaan u baahan way taala aroor badan waa la saxyaa wax qofkii nool iyo dawladda waxaan u sameysanay inaan aroor wax saaro ilaa adduunyada marna ma dhamaato tiro toban ma noqotee marka dhaliilo waa jiraan waanu saxna hadii la hatta muddadiyad xidka hayse waxaad moodaa inuu si u badanayo xarigi siyaasiga ahaa arintaas aad u aragtaa xarig siyaasi ma aha xarigi dambiilaha badan ayaa dambiilahana waa la xidhaya ninkii dambi galaha oran waa siyaasiga dambi geli kara dhaqtarkaa geli kara adigoo wariyaha geli kara baacmisrkaa geli kara dambiila waa la qabanaya si dalka hore ugu socdo madaxweyne magacaygu waa Uqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka bulsho madaxweyne waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo xaaladda bariga gobolka Sinaag gobolka Sinaag maamulka Puntland madaxweyne si walba waa ogolaanay muddooyinka ugu dambeeyay waa ku sugnayeen adna wasiir tagay uu ka soo noqday bal madaxweyne maxaad ka damacsantahay gobolkii Baran Sinaag aad iyo aad buu fiicantahay wariyaasha waxa la yidhi maqaarkaashu meel xumay ka horstaa gobolka Sinaag balaa saaka ba jirto xaalay Sinaag waxa ku dooday laba nin oo almaadeer oo midna yahay wasiir Puntland midna wasiir Soomaaliland dadkuna meel kasta dooda way ka joogtaa xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan inay Soomaaliland ku qancaan inay iyagu qarinimada qaadaan reer Baran iyo reer Dhahar iyo reer Ascaarood adiga Soomaaliland uu kaaga jecel badan yahay iyagaana dhisaaya iyagaana sii socda dalkooda waana ku ixtiraamayna waana ku garab galayna Puntlandna culmanihiin Soomaaliyeegana jaar ka nahay wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano xuduudkii gaalada Afrika oo dhan qortay in baa inoo dhaxeeya xuduudka inagu ma inaan sameyn waa isticmaalka Afrika oo ku noo ay baarad ku dhisan tahay waxaan leenahay walaalnimo iyo wada shaqeyn aynu ku beddelno colaad iyo reebal baynu yahay reebal baynu marka dhibaato ka jirta Puntland iyo Soomaaliland waa dhibaatooyinka caadiga ka jira waxa ka darro ka jirta gudaha ka xun sanad sanad iyo barbu dagaal ka socda waxa la isku dilay garan maayo dagaal qabyaaleed baa ka socda oo aan dhamaanayn oo dad ku dhamaaday oo tacliinta ku hagaastay oo horumar ku hagaastay oo ardayda wax ku baranayay oo ay wadaan Soomaaliland deegaankeeda beelaha oo waliba daba dheeraaday marka kaasa xal u baahan dhibaatada taa weyn waa tu ay dadka Soomaaliland
ee baran iyo laas qoray iyo laas calad uga ay igu wadaan oo baahna garab galo aad garanaysana Soomaali had waliba reer ku dhaxdhaca Afrika oo dhan Kongo iyo waad arkaysaa wax ka taagan Uganda iyo Kongo waad arkaysaa wax ka taagan gobol walba si la iswaaysto haddii isticmaalku reer ku dhaxdhaca dadkii halkaa joogay waa dabcan reer kala duwan bay ka keen kale waana Afrika oo dhibaato haysta waliba Soomaaliland dariska bariga jooga aad iyo aad bisbaan lagu dhigay laakiin waxa wanaagsan inuu saxarta gudaheena ee wax lagu dhimeeyaa aanan garanayn ee dhamaan la ee dadkii ku baabay ee dawladdii hawl weyn ka gaaray dhaqaale iyo socodba labada taay weydiiyo tan jira hadii dad madaxweyne laba su'aalood ma doonayna inaan ku weydiyo su'aashayda koowaad waxa weeyii waxaad sheegtay in la joojiyay ama dawladdu joojisay kabaacay mushtareynta waxbarashada bal faahfaahin dheeraad ah bulshada ka siimay dugsiyada gaar ka lahaa meesha ka baxaya ee su'aashida labaad waxa weeyii maanta waxaad xusaysaa 13 sano dugsiyada bulshada annagu waxaan ku xasuusiyo waxaan dhameyn 20 sano ka hor waqtigu talada dalka hayay maxamed xaj ibraahin ciyaal waxaad ku jirtay siyaasinta loo jiray mucaarad waqtiga inta la hadashay waxaad sheegtay in madaxweynaha adoo ku tilmaamaya in toddobaad jir uu idin ku talinayo adigoo leh maxkamaddii reerkaaga haya taliyaha ciidanka qaranka reerkaaga haya xeerlaalintii reerkaaga haya balbaantaada kursiga ku fadhiya da'du waa da'diisii toddobaadnaadood waa tahay bal maxaad ka xasuusataa maalmaha aad madaxweynaha arkaa ku yidhinaysay maanta dowladda ay ka jirto waxaan ka xasuustaa waa runta da'd ku aadaadi maxamed xaj raaci gaala wasiirka dakhliga raha bariga amalaha nuban waa lagu sheekay aad u baad joogina waa runtaa maxaa tahay jiranta intaa waa ku calantay waxaan ugu calantay waxaad qalad u maalintaa joogay baan ka qabanayay khaladkaas waxaa markii ay salaadiintii faraha badeed Soomaaliland ku shireen guriga Sudan Bareeko oo dad aqal xumeey intay u tiriyeen leeyahay ciidanka warar taagay la soo raqaajiyay taagiga ninkii tagay walaal qoladii waatay ku waa waxa xagaa socota meel walaal maxamedna intaan ugu tagay hal gurigiisa ayaan intaa ayinka badana ku midiyana ka yiri waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa maanta adigu mucid baa wareerada ka qabanaysa maxaad ii sheegaysaa maanta mucid aa weerarayo oo salaadiina ama baa cimsaro guri ku jira oo lagu qaldo weeraraya jira maxamed maxamed xasuul aan ninkii qaban lahaa ee wasiir daakhiligiisa ahaa ee saaxiibka lahaa ee tala ugu dhawaa baan ahaa ee intuu qabtoonay ka daa waan uga aqbalay waan ka daayay su'aalaha anigu kuna gasho tala ku maraysa Cismaan Maxamed oo Burmado oo loo yeeyay salaadinta Soomaaliya kamid shir buu ku baaqay uu leeyahay waxa qabsanaya beelaha deegaan bariga iyo galbeedka dalka ka xukuumad ahaan shirkaasi idigu suduuyo idinla muuqda beelaha Soomaaliland waa shiri kara beel wal oo Soomaaliland waa shiri kara waraaq bay ka talisaa waxaan Soomaaliland ka talisaa la beelood saddex beelood beelay shiraya xurbe u yihiin suldaan kuna waa suldaan reer caalabti reerkiisa cid doon la shiri kara mabda'i doona bay qaadan kara madaxweynaha mucaarad ku noqon kara waa xurbi iyo waxtala ma garay laakiin buur madow iyo intaagarta wax laga rabaa nabadda gobolka sare gaar ahaan ceela fuy xam badan baa jirta suldaan iyo boqormaha kii nabadgelyo darada lagu xanto kii la ilaahay isaga fidmada wada maaha dadku suldaanka u yahay laba sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokay isna telefoon buu wada waxa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo gacan ku dhigilaha soo qabto Tibu ega lelki